قدوميها قولها وكيلده سومالي لان عبد الرساء خليفة حميد ايا خلاف هرلي او دح مريت لي مهد عن باشي قراد شامع قراد اسماعيل وحا وكلفي ينو يسودي بودد كاقايب غادان ايا حسلوني درادا هم مقالد الله سعان وضي حارون تقبل كصول مسؤوليين كلي او كصعودة جمهورية دا سومالي لان ايا انا وقت كان حادر كاا كاقا سامين بطي ديگان هوسات كيسي iyadoo oo kulan ay xalayeen oo ku soo dhamaaday isfahan hase yeeshee gelinkii dambe ee habeenimada ay ku kala aragtid wanaadeen xaaladda laascaanood sida nabadgelyo loogu soo dabaalayo Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ah ninka saddexaad ee ugu awooda badan dawladnimada ka jirta Soomaaliland ayaa waqtigan xaadirka ah si weyn farta loogu mideeyay waxana aynu warbixinteena daboolka kaga rogeynaa khilaafkoodu halka uu salka ku hayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Laascaanood kana waday dadaal aamusan oo ilaa iyo hadda aan la garanayn dhinaca ay u socdaan ayaa habeenimadii xalay ahaa waxa uu ka guuray ciidamada Soomaaliland oo markii hore ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugu jiray isaga oo garaadada gacanta u galay waxana waqtigaasi la socday garaad jaamac garaad Ismaaciil oo ay si weyn isu sii khilaafeen taliye mahad cambaashe oo guud ahaanba magaalada Laascaanood gacanta ku haya nabadgelyadeeda habeenimadii xalay ayay ahayd markii ay deegaankaasi isku raaceen inay Soomaaliland iskarab taagaan hase yeeshee isbeddel ayaa dhacay waxana soo baxay warar sheegaya nabadgelyo darada magaalada Laascaanood in gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed lacagii ugu badnaa ku bixinayo garaadada ayaana waqtigan xaadirka ah waxa ay ku riixayaan inuu iska casilo xilka uu ka hayo Soomaaliland oo ah gudoomiyaha golaha wakiilada ilaa wareediyo xuquuqal ah ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan dhinaca kale inay la xiriireen ergo salaadiyiin iyo madax dhaqameed isugu jira oo ka tagay deegaamada Soomaaliland kuwaasi oo uu telefoonka ka qaban way maalmihii ugu dambeeyayna waxa ay ku warsugayeen deegaanka oo halkaasi oo ay xidhiidh kala duwan la sameeyeen garaadada iyo mas'uuliyiinta magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan waqtigan xaadirka Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaana waqtigan xaadirka ah waxa uu ku shaqeynayaa siyaasadda xisbiga wadani iyo sida oo kale u jeedka garaadada halkaas ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay ee nabadgelyada ka soo horjeeda waxana uu go'aankiisu yahay sida ila wareediyadu noo xaqiijinayaan inuu laba shimbirood dhagax ku wada dilo isaga oo kursigiisa ilaashanaya dhinaca kalena uu tallaabooyin wax ku ool ah u qaado kuwaasi oo uu ku muujinayo taageerada iyo garab istaagga uu u hayo garaadada halkaas ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxana wararku ay intaasii ku darayaan taliye mahad cambaashe inuu ka codsaday saanada uu hayo inuu ku wareejiyo garaadada iyo sida oo kale waxgaradka magaalada Laascaanood hase yeeshee uu ganafka ku dhuftay taasina ay keentay xalay saqdii dambe inuu u ambabaxo garaadadu dhinaca ay magaalada ka degan yihiin isaga oo isku aamini waayay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii hore ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa sugayay wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed